magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo xarga laga jiray maktabadda Al Macaarif Fuug Shaban Stationery oo ku taalla xaafadda Niyo Hargeysa, gaar ahaan kasoo horjeedka hotelka. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, dugsiyada waxbarasho iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya waxbarashada, iyagoona soo dhaweeyay furitaanka maktabaddani. Ugu horreyna halkaas waxaa ka hadlay mulkiilaha maktabadda Al Macaarif Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan oo ka warbixiyay ujeeddada ay u fureen maktabaddani, isagoona fariin u diray mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda goobaha waxbarasho. Waxa weeyaan maktabadan aan u bixinay maktabad Al Macaarif, maktabad wa qardaasiyat Al Macaarif ama Al Macaarif Bookshop and Stationery. Waxa weeyaan maktabad aan ugu talagalnay inay u adeegto bahweynta tacliinta gaar ahaan. Markaa fikraddan runtii waxay igu dhalatay muddo bilo ah ka hor. Markaa hore iska waxay ahayd fikrad ama khaatira maskaxdayda ku soo dhacday, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala maanta ayuu qadaray in ay fikradda xaqiiqowdo oo ay u soo baxday iftiinka. Ujeedka haddaba aan maanta isugu nimid waa laba qodob oo keliyata. Ka koobaad oo ah in aan idinka marti ahay inay ii ducaysaan insha allahu tacaala in muxuu ahaa maktabada iyo meesha Ilaahi subxaana wa tacaala inoo barakeeyo. Qodobka koobaad waa dacwadiina iyo ducadiina. Qodobka labaad waxa weeyaan maadaama inteena badan aada hay-ado iyo mu'asasaad tacliimiya aan gacanta ku hayno oo eeriyadana runtii ka agdhow, in aad noola macaamishaan ka macaamiil ahaan ama customer ahaan in aad noola macaamishaan. Kooduyguna halkaasi waxaa la kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka socday jaamacadaha, hay-adaha waxbarashada iyo dugsiyada kala duwan ee ku yaalla magaalada Hargeysa, iyagoona soo dhaweeyay in maktabaddan laga furo goobtani. Maktabaddaasi waa maktabaddii Raabata Caalam Islaami. Zabaayinkana la soo xidhiidhay maaha zabaayin maxamed ee waa cid wax ka iibsatay Raabata Caalam Islaami. Maxamed waa bahdayada, wixii uu isagu leeyahayna waa waxay Raabata Caalam Islaami leedahay. Anagu kow waxaanu nahay horta zabuunka waa ku khasbannahay, waxa kale oon ku khasbannahay inaan idiin soo xudxudnana waa ku khasbannahay weliba. Waxay naga dalbay laba shay, inaan u ducayno Ilaahi subxaana wa tacaala ducada u aqbalo, tii najaxda isaga anfacda ummadda anfacda Ilaahi subxaana wa tacaala ka yeelo. Ta kalena waynu kusoo towjiinaynaa wixii dee macaamiila in iyadana lagu xidho waxa weeye si dee meesha ay u kacdo inta hore bilow ay tahay, marka dambe iyada lugeeda isku taagayso. Goob u adeegaysa waxyaaladii inteena badnay gacanta aynu ku haynay iyo ardaydeena iyo ubadkeena, culays badan bay leeyihiin. Sida aynu wada garanayno adoo maamul jooga amba macalina, markaad u baahato waxyaalo ka mid ah waxyaalada adeegaasi ba maktabadaasi noo soo kordhinayso, inta aynagu qaadato khaasatan goobaheennan ka soo fog suuqa. Xaqiiqatan markaa inuu inoo soo dhaweeyo oo halkan inoogu keena waa fursad aad iyo aad u qiimo badan. Markaa qodobadii saddexda ahaa ee labada qodob ugu muhiimsanaayeen qofkan iyo barayska, haddii labadaasi la helo waxaan isleeyahay meheradana way tis qaadaysaa, waana loo baahnaa. Hay-adda Geeska Afrikana Maxamed Cabdillaahi maasha allah in badan buu lasoo shaqaynayay, wuxuu ka mid yahay runtii raggii gundhiga iyo saldhiga u ahaa duseeda hay-adda Geeska Afrika ee muddo dheer macalimiinta kasoo ahaa, si gaara asxaabaanu ahayn. Sidii la sheegay wuu toogtayo dad bahdaysi waxay garanayso ayuu u keenay. Waan soo dhaweynaynaa dadka, waan kugu soo xidhaynaa insha allah, waa kaala shaqaynaynaa. Adiga keliya maahee inta soo socota ee doonaysa inay xaafadda kusoo korodho oo wax kusoo kordhiso oo mashruuc cusub keento oo ummadda baahi badan iyo waxyaa badan baa xaafadda ka bannaan runtii. Markaa cid kasta oo soo maaragtay mashruuc wada oo adeeg wada oo xaafadda doonaysa inay maaragtay ka qayb qaadato koritaankeeda, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Annagu gaar ahaan dugsiyada jiil jadiid wixii nagaga beegan oo ah inaanu macaamiisha meherada cusub ka mid noqono, waa aanu insha allahu tacaala ballan qaadaynaa. Runtii adeegii aad u baahnayd oo waxbarasho inaad ka hesho meel kuu dhow isla qiimihii suuqa aad ugu doonan lahayd inaad ku heshaa, run ahaantii arrin sahlan maaha. Maktabaddan waxay nagu soo kordhinaysaa laba arrimood.
arinta koowaad waxa weeyaan waxa ka qayb qaadanaysa fidinta iyo kor qaadida aqoonta. Qaybta labaadna waxa weeyaan waa suuq cusub. Suuq cusub baa halkan ka jira. Meelada badan cusubna way soo kordhayaan. Marka walaalkay waanu ducaynaa Ilaahay u barakeeyo. Halkana suuq weyn baa ku jira. Magacaad ka hadlayo waa xarunta ugu ballaaran xaafada xarunta waxbarashada Kuwait. Inaanu si fiican kula shaqayn doono haddii koobi tahay, haddii daabacad tahay, haddii bugaag tahay, haddii qalimaan tahay, waanu kula shaqaynaynaa. Waana hawl aad nugu baahna xaafadu oo service xaafadu u baahnay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u barakeeyo. Anaguna insha Allah kulli anigoo anagu maxaad Cabdillaahiin badan baanu wada shaqaynay Ilaahay schools ayaanu ka wada shaqaynay badan. Marka qaybtayada kulli laba qaybood ba halkan ka dhow anaga oo qayb secondary ga shiraaqalaagtiisa ku taala iyo qaybta primary ga iyaguna ku taala halkan New Hargeysa. Marka insha Allah tacaala de Maxamed waa la shaqaynaynaa. Marka anaguna insha Allah waan ballan qaadayna kulli wada rufuu oo weyn baynu u qabnay in aynu xaafada maktabad ka helno noo dhow. Marka taana waan ku ballan qaadaynaa macaamiishu ku noqono. Ismaan Axmed Ismaan Sabti Hargeysa.